toddobaadkan waxaa xilka taliinimada ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegay Generaal Odawa Yuusuf Raage oo askarinimada qortay 14 sannadood ka hor. Haddaba waa shakhsi caynkee ah Haruun Macruuf ayaa warbixintan ka diyaariyay. Generaal Odawa Yuusuf Raage waxaa xilka uu kala wareegayaa Generaal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo soo hayay muddo kooban oo sannad ah. muddada sanadka ah Generaal Odawa Yuusuf Raage waxa uu soo qabtay laba xil, ku-xigeenka taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidamada dhulka oo midkiiba uu hayay muddo 6 bilood ah. maalintii Talaadada markii uu xilka la wareegay Generaal Odawa Yuusuf Raage waxa hadaladiisii kamid ahaa: ciidanka Ilaahay waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayeynta intaba waxaan awoodana isugu geyn doonaa nimankan haddii Ilaahay ogolaado anagoo kaashanayna in Allaale inta gacan ugu siinaysa nimanka u diida ummadda Soomaaliyeed nabadii iyo noloshii baneesta dhiigooda iyo maalkooda go'aankooduna noqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan maxaa ay sheegeen nabad guryahoodana aysan ku haysan. Generaalku waxa uu ka mid noqonayaa labadii generaal ee ugu da'da yar ee soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadiiba uusan ahayn kan ugu da'da yar. dad kala duwan oo aan la hadlay aqoonna u leh waxay sanadka uu dhashay ku sheegeen 1987 waxaa la aaminsan yahay inuu ciidanka ku soo biiray sanadkii 2005 ka hor intii aan dhowaan la magacaabin waxa uu hormood ka ahaa gulufkii ciidamada dawladda ee Danab iyo kuwa kale rigliga ah ay ka galeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dagaaladii lagu qabsaday Sabiid, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle. 14 bishan August waxaa weerar rogaal celis ah Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dawladda ee Awdheegle iyagoo adeegsanaya 2 baabuur oo qaraxyo ah iyo maleeshiyaad hubaysan. xilliga la soo weeraray oo barqa ahayd waxaa saldhigga ku sugnaa Generaal Odawa Yuusuf Raage oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidamada dhulka. waxaa la sheegay inuu maalintaas ka qayb galay dagaalka, isla markaana hogaamintiisu ay qayb weyn ka qaadatay in ciidanka dawladdu ay iska difaacaan weerarka Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Aweys Maxamed Yarow waa gudoomiyaha degmada Awdheegle. waxa uu maalinta dagaalkaasi ku sugnaa saldhigga ciidamada dawladda ee Awdheegle. shakhsiyan ayaa qorigiisa u qaatay ciidamada oo meesha joogay oo dhanna garabkiisa ay hayeen. dawaadadii waa jawaabtii ay sugeen in baa la siiyey. dagaalku markuu dhammaadayna hadda baan kuu sheegi maayo 17 askari dhaawac ah iyo 4 oo ciidanka Soomaalida ka dhinteen. weli mid ka mid ah afartaas anigu istaafiya ah iyo askari oo dogaanaysa 5 askari maantaas meesha ku geeriyooday. Mawlid Axmed Xasan waa afayeenka ciidamada Danab ee ka howlgala Shabeellada Hoose. waxaan weydiiyay aqoonta uu leeyahay Generaal Odawa Yuusuf Raage. wuxuu sarkaal ciidanka aan ka bixin oo ku dhex jira maaragtay ciidankiisa ciidanka hogaaminayo taasooyinkan cusub waxa weeyaan taasooyin aan kasaaro lahayn oo kasaaruhu yar yahay iyo nidaam laba barnaamij oo garab socda ah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo qabanayso goobtii isla markaasna maaragtay ku fiirinayso ciidamo kale oo isla xoogga dalka Soomaaliyeed. laakiin waa nin yar oo khibrad lahayn, marka xilli adagna waa lagu jira. miyaysan kula ahayn in waayo aragnimo la'aantaas wax badan lagu weynayo? maya da'da iyo khibradda qofka maaragtay isma lahan iyo firfircoonida. inkastoo Generaal Odawa Yuusuf Raage uu ka qayb galay dagaaladii magaalada Muqdisho, haddana waxaa xusid mudan inuu waxbarasho dhinaca militariga ah ku soo qaatay wadamada Uganda iyo Turkiga. sanadkii 2007 ayaa dawladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa u dirtay dalka Uganda isagoo galay kulliyadda ciidamada Kawawete ee bartamaha waddanka Uganda, halkaasi oo ku qaatay tababar asaasi ah iyo sida loo ilaaliyo madaxda. sanadkii ku xigayna waxa uu ka mid ahaa 12 sargaal oo dib loogu celiyay dalka Uganda si ay u galaan dugsiga tababarka ee Bihanda Military Academy oo ku taala galbeedka Uganda. waxaana uu ku soo qaatay tababarka taliyanimada ururka. December 2009 waxaa la siiyey darajada xidigle, waxaana siiyey madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. kadib markii uu galay dagaaladii Muqdisho looga saaray Al-Shabaabna waxa uu hogaaminayay 2 urur oo mid yahay technical midka kalena ciidanka lugta, kuwaasi oo madaxtooyada ilaa Bakaaraha ka dagaalamayay, inkastoo ciidamadaasi uu korka ka haystay Generaal Cabdullaahi Cali Caanood. sanadkii 2013 waxa uu qaatay darajada kabtanka, iyadoo kadibna waxbarasho loogu diray dalka Turkiga, waxaana uu galay kulliyadda National Defense University ee magaalada Istanbul, halkaasi oo sanadkii ugu horeeyay uu ku qaatay luqadaha. 2014 ayuu dib ugu noqday kulliyaddaasi, waxaana uu bartay istiraatiijiyada dagaalka iyo hogaaminta guutada.
waxaana Soomaaliya uu ku soo laabtay bishii Juulaay 2016 waxaa laga dhigay gaashaanle dhexe waxaana uu taliye horin ka ahaa ciidamada madaxtooyada bishii Janaayo 2018 waxa uu madaxweynaha Soomaaliya u raacay safarkii uu ku mariyay Puntland iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya bishii Maarso 2018 waxaa dhacay khilaafkii u dhaxeeyay gudoomiyihii baarlamaanka xilligaasi Maxamed Cusmaan Jawaari iyo dawladda federaalka khilaafkaasi oo ugu dambeyn keenay in xilka laga qaado taliyihii ciidamada madaxtooyada Korneel Axmed Maxamed Afcaday waxaana lagu bedelay ku-xigeenkiisii gaashaanle dhexe Odawaa Yuusuf Raage bishii August 2018 waxaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaana laga dhigay taliye guuto bishii Maarso ee sanadkan ayaa mar kale laga bedelay xilkaasi waxaana laga dhigay taliyaha ciidamada dhulka ugu dambeynna 22kii bishan ayaa Generaal Odawaa Yuusuf Raage waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taliyaha uu xilka kala wareegay Generaal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa ii sheegay inuu rajaynayo in Generaal Odawaa Yuusuf Raage uu helo waqti uu ku dhiso ciidanka madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigga waan kula talinayo Odawaa Yuusuf Raage hala siiyo time ugula xisaabtamo yiraahdo waxbaa qabataa wax ma qaban laakiin haddii mataqaanaa dhowr bilood bacdi la bedelo haddii asagana wixii lagula xisaabtami lahaa meesha ma yaalo asna waxba qaban maayo haddii ciidanku uusan yeelan siyaasad dhab ah oo lagu ogyahay oo ninka lala xisaabtamo la yiraahdo saaxiibo 2 sano joog 3 sano joog 4 sano joog maxaa qaban haddaysa imaan ciidankuna dhisma maayo wax badanna ma qabsoomayaan dalacsiinta degdega ah ee Generaal Odawaa Yuusuf Raage iyo magacaabistiisa taliyanimo ayaa dad badan ay su'aalo iska weydiinayaan gaar ahaan dhinaca khibradiisa waxaa kaloo khubarada militariga ay isweydiinayaan haddii uu ku wanaagsanaa hogaaminta dagaalka maxaa loogu dayn waayay inuu jagadaasi sii hayo xilligan oo dalku uu aad ugu baahan yahay hogaaminta ciidanka ee furimaha dagaalka su'aal kaloo la isweydiinaya ayaa ah intee in leeg ayuu xilka sii hayn doonaa maadaama magacaabista taliyayaashu ay in badan isbedeshay waxaa dhagaystayaal iga xusuusinah inaan xilliyo badan oo kala duwan isku dayay inaan waraysto Generaal Odawaa Yuusuf Raage balse kama uusan soo jawaabin telefoonada iyo codsiyadii qoraalka ahaa ee aan u diray warbixintii Haaruun Macruuf uu ka diyaariyay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhawaan la wareegay xilka